magacaydu waxaan laakiin cabdisaaq shalif da'deedana waa 17 waxaan dhigtaa iskoolaara xarada melkadida grade waxaan rajaynayaa inaan hadda waxaan dhiganayaa grade 7 primary school waxaan raadinayaa secondary markaan dhigto heer jaamacad hadana markaan jaamacadda dhigto soo dhameeyo aan nafteyda wax ugu taro marka xigta waalidkayga wax ugu taro marka xigtana bulshada wax ugu taro intaan meeshaan imaano ka hor waxaan imaanaa soomaaliya gaar ahaan gobolka geda lu sababtaa halkaan la maado waxaan imaanaa soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo waxaan usoo qaanay halkaan la maado waxaan inaan helo nabad colaadihii waxaas ayaa ka dhacay hadana melkadida waxaan deganahay 8 sano markaan meeshaan imaaday waxaan bartay si qaab kaloo barto alaabadan kala duwan sida meesha waxaan ka helaa badbaado iyo xanaaneyn mar kasta waxaan rumeynayaa alaabtan nagu soo kordhiyay sida hadda cilaanka oo kale alaabtan babisyada dunta oo kaleeta adeega haddaan samayno aan dhammaan inan waxaan rabaa gurigan waxaan rabnaa inaan nala weyneeyo la bilaariyo kuleel ayaana haya labadan babisyada isku mid maaha kan waa laisku babiyaa kuleelka markuu jiro guryahan waa lagu sharaxdaa kanna dabka ayaa lagu babiyaa isku mid maaha kanna waxaa laga sameeyey gelo kanna waxaa la haaqin waxaan ku haaqinaa guryaha hadda meeshaan ana marka horena amaadmaan rabin waxba kama ogeyn seefta la sheegay xarada qaxootiga ayaan degana waxaana deganaa 7 sano intaana waxaan u shaqaynahayay guddiga jalbarto shaqaabada caruurta 7 sano waxaan ka shaqaynahayay guddiga jalbarto shan aniga oona ku qaadanayna wax dhaqaala iyo wax kharasha midna aana ku qaadanaynin caruurta inaan badbaadiyo caruurta ama aan badbaadiyo oon waxyaalaha ayaga dhibaatadooda ama maxay ahayd handaa la kugu diidin waxtarkooda aan hadaala inaan kala qayb qaato ayaan hadaal intaa ka shaqaynay guddiga wuxuu ka kooban yahay 30 qof ayuu ka kooban yahay 30 qof rag iyo dumar buu isugu jiraa 19 waa rag 11 waa dumar 3 meelood baan u qaybsannahay 30 waa la saxay noqoshada caruurta 10 waxaa weeye khilaaf guddiga khilaafaadka weeye 10 waxaa weeye waa tiktokyada iyo hadaa ilaah laga weeyo waxay wacyigelinta ka qayb qaataan 30 uu ka kooban yahay 30 qof waxaan qabanaa shaqooyin kala duwan baan kala qabanaa group walba iyo 10 walbana shaqo gaar ayay leedahay shaqo guudna waan wada leenahay waxaan u shaqaynaa ilmaha daawada ay ka yartahay 7-10 sano iyo wixii ka yar baan u shaqaynaa maxay ahayd caruurtaas ayada ah oon u shaqayno waxyaalaha waxaan ka hortagnaa oo xadgudubyada gudninka fircooniga ku xamaalashada caruurta adigu caruurta ku dacatigooda ayaan ka hortagnaa waxaana ka qayb qaadanaa waxyaalaha caruurta ay u baahan yihiin caruurtaas unbaan u shaqaynaa da'da ka dhalatay 18 sano sanad walba sanad ka dambeeyo xadgudubkii iyo wixii way sii yaraanayaan marka hore marka labaadna caruurta anagu guddiga isku shaqo weeye caruurta guddiga caruurta yaarka iskoolaadka ayaan ku xirnaa xadgudubyadana waan ka hortagnaa caruurta ku shaqaysigoodana waan ka hortagnaa sanad walba sanadka inta ka dambeyso wuu ka sii yaryahay guud ahaan 20 kasoon baana ka shaqaynaa 20 kasoon baan ka shaqaynaa guddigan wuxuu ka kooban yahay 20 kasoon yaa laga kala keenay wacyigelinna guudna waan qabanaa dadka waalidiinta caruurta dhalayna haddaa la kuu didin waan u yaarnaa adigu waan u yaarnaa waan u yaarnaa waan isugu imaanaa waan ka shirnaa waxyaalaha xun baana ka wada hortagnaa waxyaalaha xun baana ka wada hortagnaa si aan uga wada qayb qaadano waxyaalaha xun xadgudubka iyo ku shaqaysa caruurta iyo ku dacatiga iyo maskaxdooda aan ugu shubno maskaxdooda aan uga saarno waxyaalaha xun waxaan u shaqeeyaa hay'adda Safe Children qaybta badbaadada caruurta noolaha iyo kaligii noolaha caruurta tabaalaysan shaqadeedu waa inaan qorto aan soo booqdo caruurta tabaalaysan la noole kaligii noole iyo caruurta tabaalaysan kale waxa weeyaan waan soo booqnaa waan soo diiwaan gelinaa waxay haytay wixii dhib ee jira ayaan soo gudbinaa xafiiskan u soo gudbinaa waxaan kaloo samaynaa caruurta waa soo diiwaan gelinaa waxaan ku soo xidhnaa baafin waxaan ku soo xidhnaa dibnidayn waxaan ku soo xidhnaa dabagal waxaan kaloo samaynaa caruurta waxaan ku samaynaa kale wixii kaad isku dar doonaya kaad isku darkaan usoo gudbinaa waxaan kaloo samaynaa caruurta tabaalaysan ayaan usoo gudbinaa oo ka tabaalaysan xagga dharka si loo siiyo wixii markaa loo hayo hay-ad u keento hadda waxaan soo booqday gabadh la yidhaahdo Caasha oo la noola ah xaaladeedu way fiican tahay waxbarashadeedu way fiican tahay waxay ii sheegtay inay fiican tahay aniguna aan arkaa hadda kadibna sidaasoo kale unbaan u booqanaa oo booqashada u wadnaa xaalada waxbarashadeedu way fiican tahay caafimaadkeedu waa fiican yahay nolosheeda kalena way iska fiican tahay wax dhibaataa may sheegan
ساسن أبوك أنا فوق لنا لم تفعل